telefoonkeeda saacad ka hor waxa iga qabtay habi gabadha caanka ah ee baraha bulshada qaasatan TikTok caanka ka ah ee aad intina badan garanaysaan inantu waxay ii sheegtay marka iyada iyo inantani inay xalay wada joogeen galjano meesha lagu magacaabo salaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan iyo sibiliba aad ii maqlaysaan fadlan daawade waxaan si naxariis la kaga codsanaya haddii channelka ku cusub tahay in subscribe ay ii saarto sidoo kale bartaana ku leenahay bejkana aad nusoo falowgareyso mahadsanid misusal oo ah gabar soomaaliyeed in muddaan ah joogtay magaalada nairobi ahayd gabar tiktokarad ah oo caan ah ayaa micnaha wixii aaday magaalada muqdisho si micnaha usoo booqato faamilkeeda markii muqdisho aaday si wanaagsan oo qurux badan ayaa lagu soo dhibeeyey asxaabtii micnaha ay ku lahayd tiktoka iyo kuwii micnaha tiktok leeyahay dhammaan way soo dhabeeyeen waxaa jirtay in muuqaalo aada u qurux badan ay kusoo duubtay beerta banaadir kadib in micnaha la shaaciyey in gabadhii la waayey ina la afduubtay ilaa xalay ilaa maanta micnaha war laga helin in xalay ay baxday ay gabar raacday ilaa haddana micnaha raq iyo ruux meeshay gashan aan la sheegi karin marka waxaan dhihi karnaa camal maadaama ay inta badan soomaaliya la isku eedeynaya in micnaha afduub sanadahan dambe gabdhaha loo geysto iyo kufsi laakiin ilaa hadda ayaase jirin micnaha micnaha afduubkaasi cid u goystay ayaa weli la shaacinin baaritaan hadda weli socdo stiil micnaha in baaritaan u socdo si micnaha loo ogaado camal gabadhaasi cidda afduubatay iyo meeshay jirtabu waxaa jirtay in maan hore muuqaalo ay iskaga soo duubatay beerta banaadir muuqaalahaasoo ahaa sidi like ayadoo micnaha suwaal iyo shaati qabto kaleeto ma dhihi karnaa saameyn ku yeelan kartaa micnaha bulshada ma dhihi karnaa micnaha dad micnaha shacab abdo ma dhihi karnaa ma dhihi karnaa islaanta kana qabtay ayad may ma dhihi karnaa micnaha sababto ah gabadha horta markii xagaan loo fiiri waa gabar micnaha dalka kenya wax kusoo baratay waxay ahayd xaaska hore doni b oo ah fanaan soomaaliyeed oo dhammaan dadka ay wala garanayaan marka su-aalaha micnaha ay isweydiinta badan ay waxwaaye maxaa sababi karaa in gabadha ayada micnaha afduub maanta lagu geysto maadaama haddana ay joogto dalkeedii ay ka dhalatay ay tahay gabar soomaali ah markii laga sotog tiktoknimada iyo micnaha waxay duwi jirtay ma ahan qof micnaha tekniqo maahan maahan micnaha qof siyaasid ma ahan waa islaan micnaha iska tiktokli ah waa islaan micnaha baraha bulshada iska joogto oo la garanayo waxay ku joogtaba iyo micnaha waxay tahay laakiin islaan micnaha maanta qalad micnaha gashay maahan marka dadka micnaha mar walba waxay isweydinayan camal in micnaha gabadhaasi ay hadda maqan tahay cabsi aada weyn looga qabo micnaha hooyadnay aada u murugaysan tahay marka horta waxaan aada ugu xumahay markii loo qof waa la waayay camal in hooyadu micnaha ay tahay furaha dunida inay tahay waan ognahay in waalidiintu micnaha ay uwadkooda aada u jecel yihiin haddii uu xun yahay haddii uusan yahay aad ayay u jecel yihiin marka waxaan aniga ahaanta ugu baaqayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed ee ku nool muqdisho magaalada madaxa dalka soomaaliya in ay u kacaan gabadhaas ayada ah in micnaha sida ugu dhaq siyaa badan ay ku kacaan dadka amniga u xil saaran ciidamada in ay baaritaan bilaabaan si micnaha gabadha ayada loo helo waa gabar micnaha iska yar da-deedu waa gabar micnaha horjood ah waa gabar soomaaliyeed waay marka in la dulmi ma aha haddii la dhiilaa maanta gabadha ayada waa qof lacag haysto taajirada camal oo lacag baa la afduubtay waa meesheeda marka laakiin islaam dumara ah oo iska masaakiin titkuley ah xaaladda micnaha ay inta oga tagtayna aad dad dhammaan ay garanayaan in micnaha dulan lagu geysta maahan xamar midda kale xamar ma waxay noqotay meel micnaha gabdhaha soomaaliyeed mar walbo dil lagu geysto waan ogeen kiiskii ikraan tahliil iyo halka maanta u maraya in micnaha xitaa qalqal eglis dowladda dalka soomaaliya oo micnaha dhibka arti ka dhacay waad ogeedeen in micnaha dad madax aed ay xitaa ku waayeen micnaha micnaha jagadu micnaha ay haysay inay ku wayeen marka waxaa shacaysay oo micnaha xitaa taleefonka oo tagtay gabadhida habi oo tiktoli ah in micnaha taleefonka iyo micnaha gabadha oo tagtay ayna ayada la joogtay camal marka ilaa haddana micnaha sidaan hore nagu sheegao micnaha wax micnaha kasoo baxa war noocaas ma jirin laakiin waxaa sida saxda in micnaha gabadha ayada ay maqan tahay cidda afduubtayna ilaa hadda la garanayn camal wax shacay uusan jirin marka ummadda soomaaliyeed waa in micnaha haddii ay arkaan gabadha ayada waa in micnaha ay ku aadiyaan micnaha mise lambarka micnaha waalidkeeda laga xiriiro si micnaha loo helo waxaan arkay idris bebe oo ah saaxiibka hore ee miswal ayaa micnaha si qiiro la oga hadlay qofka u horeeyay micnaha shacayna isaga u ahaa maadaama uu la leeyahay xiriir aada u dhow ayada
ومعنى عاد سكو في عينين مرو بنا إيه حرام مركا وحلاش غي إن معنى جود إلى أفضوبتي ومعنى جود أفضوب يكون مكان صحيح هدي معنى إدلت إن معنى جود حر كعرتو كله توما إدغرنا جود واحد جود سفرة وقتير لو أسبوع أي جوكتا بقى ده حمر مركا إسكو لا معنى فهم لكن مو سجرين سنة معنى أم سنة مركا ومعنى أرين معنى عاد لو كان حواي وحنا هلكن معنى أرن تعسية منا تعسية ما هن أقار مادي منين لكن أن مرودة لقى بسنا نعم إنها قيس كإمسوا كسو جودو إن إنها تعجر ولا شيء نجاه إن أن منها كون فرح سنين منها جارس إن ما أنت اللي وين إن منها أن فرح سنين وأقار منها أي كحرن تايه في مليون أي كحرن تايه أو منها توماليد أي كحرين وأقار منها أي دة كأصحاب كحرن أدو جعلين مركي لقى صدق منها إن تيك توكا وأقار إسكا قلبه نكسن وأنا كأنا زجرن أدو سكوفي عناي معنى مدي كريم السؤال يعني معنى أحقف معنى دجال بدنا نكلم مدي كريم من دولا منو وجار سكاف جوان مركا وحن آد أروحهم هاي إن معنى جودة أيضا مجال ذا حمر نبكى أسوق كزو جار آد بروحهم هاي صابتوا هدي معنى قفكن وهل قف سياسي أكلة دوهان لها وحو أهل معنى ومعنى هيسن لها وحلي ربودي كار أيوه هيسن لها ومعنى أمي السوق لكن قفتك الشعبة ومعنى دلكي سنتوين لو إسكا آدي إن أفضوب حمر لو جيستو وأرين عيال مش كتير توعي. مركا لباتوين كما قالوا إن كده عمل آدي وبعنا أوفر بدن تاعي. أسيب الدوم مركا عمل. مركا روان من حمر إن منها لبات قرن ومعنا إيه ستي. وأنا جن إن منها ضد فرب بدن أي منها نفطه ذكوين عمل ذلك أنا. مركا على دمان ضد كمد سماري ده. إن لبك منها الوضع مقالي ده لقيت دايو. إن واحد هاي ضد إسلامة إن قف ولا كلا ضلمنا آد حنت هاي مو واحد نكسنا معها. مركا على هاي إن شعبك منها منها حرب إيه أسكرت منها جوك تالك أجا وإن منها بارتان أي بلوان أي منها شيجان منها قص عد أفضل بطيب قص ماشي إيدي أيلا ذي مركب وحمر البكسو علنا عمل إن دولدو أي أمن جم جلد سكت أدرك شعبك نور إن وأقولنا إن منها دولد أدونك سن إجرتو إن وأقولنا إن منها وضن كم منها حسلوني إكجرتو وأقولنا عمل إن منها دولد منك سن أيلا وإن شاء الله أقولنا إن مركب سومالانو كان عمل أنك ضدك شيشيها وانسكي علينا أو معنا والد قالنا لكن ضدك معنا أنك معنا أسك أنك هانت أنك أيانك أسكي لقني واح هناك سنتا أيضا مهان وإن معنا لنيرت سوماليات ولا لها عنها وإن وان توان توان عمل كوضا معنا قرية هايستو كوضا معنا موريانتا وإن أي وان توان وحيالا حن أي كتاقان مركا الدون كان معنا وحاوهي وحدي أذي أي حسانو هاسو وحدو غات إن الأذي الوحسان عمل ما أنت أعنو شاي برنم إنها جيري أجرتو مركا وحان أو باقيا مر البكسو علنايا إن إنها قداسي حد إنها ألوين وحفراه لكن ما كانت هاي دماشي نول من إنها ألو شي كرين داوة دي ألسيدة وناكسيني مر البي داوة تان وانيم هاد علنايا فضلا داوة دي مر البوحان قولي هاي سودو أو تشانل سبسكرايب سار ما هسني.